بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يال ومركلة إيو أيرو تي في إيو برنامج شدني عن نوع براتين إن أنا أضعها نوكله ده كجزء تبينه قبطان أيرو تي في وبرنامج كني تحنها ها إنه كجهل المرة والبا تاريخ ده يدات كصوماليات يحرر إلى الله هين أمبيا ده وبرنامج أنا ما أنت دول تاجن هاي قريب تي سي لحد أما تحنها قريب تي لحد ما أنت يعني دول تاجن هاي waxaa barnaamijka inta badan aan ka wareystaa professor qasim oo ottawa canada degan oo halkaan inta badan aad kala socotaan waxyaabaha aynu ka wareysano professor qasim waxa uu qoray bogaag badan waxa uu ku hadlaa luqado badan waxa uu inta badan dabagal ku sameeyay taranka iyo isirka iyo sooyaalka bulshada soomaaliyeed iyo caalamkaba halkii ayaan ka sii wada doonaa professor soolowey kadib waxay noo taagnayd adiga oo yiri yani mar haddad tili aad ku dooday Xawe iyo Aadam waxay ka soo degeen degal Soomaal ama dhulka Soomaaliyeed dadka qaar ba wali ka qaba ama wax yar oo faahfaahin dheer u baahan bal halkay ku soo degeen ama koobta ay ku soo degeen halkay ahayd anaga ay daawadayaashana la wadaag mar kale soo dhawow أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعد بعدهم سلامتين دمان أخيارتها إن تعوانا ساي إن حواء إيا آدن إيا حينتي حوالها أيوتين أيا وحا يكسو تغيان إن قاسة مغالة أما تولدة ما تلو يقانو برهيب هلكاس أو كيا لو إن جبل حواء وعام أهاتن marka halka markay ku soo tageen horeyna quraanka dilila uga soo raacnay waxa kamid ah meesha iyada ah haatan ila maanta la joogo ayaa lagu siyaartaa ayay hawo halka lagu siyaarto waaniga hadda ka hor sheegay in ay jirto adduunka saddex meelood oo lagu siyaarto ayay hawo saddexda qabri oo lagu siyaartaba anigu alxamdulillah waa isku taagay saddexdaba oo mid waxa wayan Sri Lanka waan tagay siyaaro anoo Malaysia jaamacad ka dhiganayaa tagay midna waxa wayan Saudiga Jeddah ayuu ku yaalaa ana mar aan waqti ahaan halka ku tagay ayaa la soo booqsiyay waan soo arkay midna waaba dhulkaygay waan soo arkay wixii oo dhan waxaan isu keenay marka saddexduba inay saxsan yihiin sababtoo ah marka adduunyada badda weyn tihiin iyo ma jirin badda casna ma jirin wayna isku dhaganaayeen kadibna markii dad xorta weynaa ee Nabi Nuux xilligii sii dhacay ayay kala firdhay adduunku markaasay qolo walbaba meesha ay taagnay bay weli waxay u malaysaa inay weli tahay aagtii xaawo qabrigeedu ahaa marka taas waxa weeyaan waxa cadeynaya waxyaalo fara badan ilaa maanta dadka reer baadiyaha ah ee waxba aan kala badan adduunka ka fahamsanayn maxaa ilaa maanta dareensiiyey in ay halka ayay xaawo ku xusuustaan maxaa sahlay ina ila hadda jabal xawaa loo yaqaano intaas oo dhan maxaa sababay inta iyada ah in midalan marka maxay tala sameeynaayo waxyaalaha tala sameeynaayo oo dhan ay ahaadaan wax diin ku saleysan waxa soo dhan waxa isku fooqsaday markii Bushkii hore uu yimid qayaantii ay abaarta ka dhacday weynay ka dhacday Soomaaliya ay dagaaladu aafiyeen bay daba u tagay marka ayuu waxa uu qadaysi waxa kamid ahay wariyay dad oo war ogaada halka aan maanta taaganahay waa halkii dunida ay ka bilaabatay guurayba agteeduna taagnaa marka maxaa soo xusuusiyay waa George Bush iyo al-Abba abaha ahaa waraaha intaas waxaa sii dheer halka waxaa ka muuqata calaamadihii markii ugu horeysay oo uu baray Ilaahay uu baray in ay ku adduunyada maadaama ay khaliifatan fil ardi yihiin adduunyada say u isticmaal lahaayeen oo kulligood maanta hadabtoodii ah maxaa ka mid ah waxaa ka mid ah in eeyaha lagu ogaarto maanta reerka degan halka waxaa loo yaqaanaa eyle way soomaalidu tiraahdaa waxa weyan wax walbaba eeyaha ayay ku shaqaystaan marka eeyo ku shaqaysidkuna ilaahay qur-aanka ilaa 7 ama 8 aayadood ayuu ku sheegay eeyuhu sida ay u fiican yihiin oo in lagu shaqaysta ay tahay oo wax ay qabteen ay cuneen aad ka cunaysa intii barki kale ka cunaysa iyo magdiyeynta harkaha oo ayaduna aayado dhan kusoo degtay xadiisna badanna kusoo degtay
هذا أنا ما أرتي تحدى مركز كده ينكرنا إن شاء الله إن أيها واحد شيء يعني مركز هركا سين لما تبيسته إيوه إن محيطه إن أصل وحلو سما يسته إن محيطه لسنا يدب إيوه إن محيطه عطر إيوه واحد اللي جرى هذا إن عبيد لقراه حاره لقراه إنت أصلاً وأخذ كنا إنت أصلاً واحد كأسكم يعني هالك يضع وحين عين وحي الجور يجي أو إلى سبحانه وتعالى كل تردار ما يحاول يا آدم مرك أي صوت جيان سلاس أي واحد صدق وحي أتاي دليل عد مدة واقعة أو تعلن وحي تاي برتي ما أنت إن أي تاي قبل الربيس يعطى إنت أصلاً ليش هو إنت إن وياه إن بل هل في داير بدن أو أنجرن إن erayada ama weeraha aad adeegsatay ayaan bal isku deynaa u jilcinno waxa tani midgin hargaha midgin waa hoolid hargaha marka la kala saafayo hilibka iyo saanta ayaa midgeyn la yiraahdaa af Soomaaliga taasi waa mid waxaad isticmaashay oo kale haamaha in la ugo dad dalyaro badan ba jiro aan ugista garanaynin ugistu waxay ka timaadaa mayrista maadaama inta badan biyo la helaynin aanta in la ugo oo dhir udgoon lagu ugo iyadana waa mid waxaad kaloo isticmaashay dhowr erayo kale bal dhowrka eray laftoodana bal dadka u jilcin soo dhawo markale bismillaahir rahmaanir rahiim waxa wayaan arimahaas iyaga ah horta midda harkaha midgeyntooda kan xadiif ku dhigan tahay quraanka ay ku dhigan tahay marka allah subhanahu wa ta'ala uu inoo sheegayo ayada oo ayraha ugu horeeya ama shaayada shan tabnaad maras ah ee suratu al-an'am ayu allah subhanahu wa ta'ala inoo sheegaya qul la ajidu fima uhiya ilayya min ta'amin muharraman illa an yakuna maytatan aw damman masfuhan aw lahma khinzirin marka inta noo sheegay wax halalka dhan uu ilaahay leeyahay quraanka waxa ku tiraada inta quraanka uu wareegay kama helin waxa ka ah inta ay xaraan jirtaan inta wax ba xaraana bas intii ba marka waxa laga qaatay marka neefka meedka la macneeynayo waxa uu yahay ayaa waxa looga soo qaataa xadiis Nabiga kaleey salaatu wasalaam ka sugan oo uu leeyahay maalin buu arkay lax khair ka dhimatay khair ba lax soo katay oo ka dhimatay marka meedka iyo meel yaa loo arkay markaas wuxuu yiri Nabiga had haraga uga bixi weydii haday dhimatay xataa markaas aan yaa Rasuulullaah inaa meedka waa meed weeye markaas uu yiri meed haday tahay harageeda waa ka intifaacsan kartaan markaas aadana xadiiska wuxuu ku sii jiray Rasuulka sallallahu calayhi wasallam dibaab hawayan dibaabul maytati dhuhur aw kama qala sallallahu calayhi wasallam inay tahay in la midgeeyo inay daahir ka dhigayso halka waxa ka muuqata ee culidiina marka waa ayada kala go' isticmaal karna ya xadiis weelka la qulo oo Soomaali kaliya laga yaqaan waxa weeyaan waxa ku jira halka marka kulay lagu gubo wixii jeermiski baa dhimanaya maxaa dadka waayada jiray tusay in meesha jeermis nool ah uu ku jiro oo uu dhimanayo oo haraga marka la magmadiyo oo la saafo oo wakaaladda harkaha iyo saamaha ayaan lahayn ayaan sa loogu sameeyo maxaa keenay inay dadka waagaas fahmaan waxa keenay inay haysteen tilmaan rabbani ah iyo tacliimo rabbani ah oo xagga rabbi uga timid taasoo ahayd markii tii ugu horreysay kadibna dadkii Soomaaliyeed markii ay meel kale sii jireen ay la sii tageen farsamadii iyo imtixaanadii oo ku sii kordhiyeen okay wayahay en waxaad kale oo aad sheegtay in dad baan soo codsanayo la meesha waa xagee markii waxaad sheegtay saddex meelood waxaad tiri Soomaaliya buur haybe ama buur eyle oo ku taal gobolka Bay meel ah meel jiddo Saudiiga ah iyo meel Sri Lanka ku taala marka tan buur eyle hadda ka horna waynu ka hadalnay professor Maxamed Sheekh Muqtar barnaamij dheer oo uu ka sameeyay uu ka hadlayo meesha wuxuu u bixiyay wuxuu yiri abki eelan iyo obay haab bulshaygu isagoo afka mayga ku hadlaya gurigii awowa yacni aadam iyo abota haabo halkoogii ayaa ku taal marka dhariyaha laftooda lagu sameeyo buur haybe iyo dhoobada laga sameeyo dhariyahaasi laftooda taariikhdu waxay xuseysaa inay yihiin dhoobooyinkii xafidnaa qaybo ka mid ah kuwii laga abuuray abowgeen Aadam calayhi salaam arinta wax ma kaysa adigu arinta iyada waxa weeyaan waa tii horey baan u sheegay aan ereshanno dhooba ah ayaa Aadam Allah ka sameeyay
شنت نوح أنا القرآن كي كل ذي جهين من دين المسنون مسوم وكل قد ومكعبين وعليه ما نوع الشاقين صح يعني هاتا كنا قلن شنت نوح أبا وحلقها لأدولك سوماليا سيبا دور هيبة أم دور إيلة منطقة داس أيا أدو بدن جهين قيدها نوعاسا إن هكا تنوحا كسي من قطاع ما لدو ويتو وحا أدولك سوماليا ما لأهلقها لي أدولك سوماليا كالبال هاتا لدها أيا وحا لقها لي المير أردنتي محيطة دور بقلو كون أوسانو أو مكا كوي تونتيرها قبر يناشي مكي لتقي وحا لها لي ديل ير أو قلن أو نريفة أو برتي تالا أو للا آسي هكا مكا وحا كتسينيسا إن بسيدة أي تاي ما دام أبو كيني وجهي عن حاماس أشون للاس وماش أشون لغا سميجو كلي عطانا أشون كو روبوين كا سميسان isku qaska ah marka aashunkii oo ah ki aan ka sameysanay oo alaan laga sameeyay oo hadana in wili dhaqankii nooca hadana haanti oo sida la falkashay in laga dhigo ee maxay tahay wax qofka muqaddas laga dhigo oo qofku marka uu dhinto lala aaso hatta ilmaha yar oo marka la macquurta in loo arkay inuu aha cunub yar oo maartay aad loo jeclaa ama si caabudis camal loo sameeyay oo aha way hay aan waan ka sii gudbeynaa qaybtaasi aan waxa jira tusaalooyin badan oo aad sheegtay oo cadeynayo dadka deegaanka si yihiin dadkii awaaladii ama abka soo gaarkii aadamaha inay yihiin aan wax raac oo gooni ah oo mid horumarineed iyo mid dhaqaale miyuu jiraa aan wallahi mid horumarineed iyo mid dhaqaaleed kulli way jiraan aan laakiin waxa weeyaan waxa mid dhaqaaleynta waxa ugu horeysa horta xoolo dhaqashada aan hadda ka arkaynay marka marna in hadda ku celinno midda ku xigta waxay tahay dhirta sida loo isticmaalayo oo hooy looga dhiganayo oo huur looga dhiganayo oo ay jirto maanta ilaa haddeertan aniga indhahayga iyo afkayga kula sheekaystay hooyo weyn oo haddeer magaalada taranta ila degan oo tiri aniga ayaa soo xiran jiray jacfaan wax la dhaho oo ah hargaha maryo laga sameeyey marka hargaha mara iyo kaba laga sameeyey ayay dadkan xirin jireen iyadoo markaas nabi Idris oo maantii dhowr ka hadarnay oo markuu yimid oo baray dhag sida loo sameeyo haddana weli taasna asal ahaan way sii jirtay darsamayntiina dadka ugu horreeyey oo dhuugga iyo samaystay ayay ahaayeen sidaas ahaa waxay isku lifaaqi jireen hargaha iyo wax kabda ah oo ah isku samaysan harag iyo taxan ah dhir oo maryo ah kala taa intaas marka ay jirto waa xagga horumarka xagga waxaa jirta masalan waxa midna socialka oo bulshada ijtimaaciyadda nolosha ijtimaaciyadda allah subxaana watacaala ayaa baray bilowgeeba marka xaawa iyo aadan marka abuurkoodii ahayd ayuu ku baray qaabkii ay allah subxaana watacaala u caabudi lahaayeen u baryi lahaayeen iyo wixii ay samayn lahaayeen wixii oo dhan marka waxaan tusaale u soo qabsanayaa aayad qur'aana oo allah subxaana watacaala uu ku leeyahay qur'aankiisa bacda acuudu billahi min ashaydaani rajiim bismi illaahi araxmaani araxiim huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxidatin wajacala minha zawjaha huwa isagu allah aladii khalaqa خلقكم من نفس واحدة وكي نفقر إذن كأبوري مركو نفقر إذن كأبوري أيو وجعل وحقو سميجي زوجها وجعل منها زوجها نفتي أيو كسميجي زوج كيدي من كيدي كسميجي أو لمان كيدي أيو سميجي لمان كيدي مركو سميجينا سبب تمحاية ليسكن سو وحسلو إليها يضعو بحسلو ونفق سو وحسلو هوانتا ayay ahay markaas hadana ilaahay uu sii waday waxa uu yiri falamma taqashaha markii uu daboolay oo macnaha la falgalooday oo la seexday markii uu daboolay oo la falgalay xamalad ha iyadii oo naftii la falgalay xamalad way uraysatay xamlan khafiifan uur yar bay xusuusatay oo bay qaaday uur yar bay qaaday uur yar markaa waa ilaa 3 bilood iyo intaa markaas marrad B way ku sii socotay urkii bay way u sii dul qaadatay way sii jiitay urkeed falamma asqalad markii ay cuslaatayna
دعوة الله مخلصين دعوة الله ربهما وحي دعوة الله إله إيه بريان ربهما رب قد وحي لأن آتينا لأن آتينا صالحا هذه أنسي سميتها جاكسن أو وناكسن لأن كوننا من الشاكرين طبعا أنت وحنو كم من قرينا كوا شكريا ملايقها إيه كل قد يو خلائق دار كم دعا أيان كم دعانينا هل كان محن كبرانينا waxaan ka baranaynaa laba waxyaalood oo Soomaali kaliya u dhaqanaa maxay yihiin oo dhan Sri Lanka ka xogaa ku jira jiray oo naga go'day markaa laakiin Soomaalidu ugu hadda u sii goonay oo ku caama maxay tahay waa sagaalaysiga ayaa weynku marka ay sagaalkooda oo ay galaan ay sagaalaystaan iyo inta marka ay urka yar khafiifka ay gaaraan 3-4 bilowna in ay sameystaan wax yar oo madax shub la dhaho marka madax shub iyo sagaalaysi in la sameysto kitaabka Ilaahay baa noo sheegay waxaan ahaa dardaarka ugu horeeyay oo isla markii Aadam iyo Xawaa la abuuray ay ilmahoodii ugu horeeyay sidaas ay ugu Ilaahay ugu bariyaan sidaa darteed marka waa waajib in Allah sagaalaysi la sameeyo in Allah bariga la sameeyo Allah bari wajaha in la sameeyo waa waajib nasiib darrasee haddadan sagaashameeyadii unbaa waxaan soo galay maxay tahay madhabkan wahaabiga ah ku saleysan oo dhaaya waa xaraam waa asal jahili hadana quraanka ku dhigan tahay marka annaguna waxaan haynaa tan iyo bilowga adduunka ilaa hadda haynaa sidaas waa dalil waxa dalilsaasi waafaqayaa salixi ay dhaleenna ilaa quraanka ku sheegay hadana suuratul al-haq ayuu allah ku sheegay allah waxa uu leeyahay wa wasaynal insana biwalidayhi ihsanan hamalathu ummuhu kurhan wa wada'athu kurhan wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahran hadana waxaan kula dardaarannay in ay maxayto ay waalidkooda ay ahsaan u sameeyaan ay wanaajiyaan oo hooyadii waxa ay qaaday dhib iyo culays ay ku xaqiiqo qaad calaasha ugu qaaday dabeedna ku dhashay culays dhib ay ku dhashay kuna nuujisay marka ilaahay wuxuu leeyahay wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahr inta ay calaasha ku sitaa hamliga ay iyo intii uu ka go'o oo naaskeeda ka go'o waa 30 bilood weeyaan oo ah 9 bilood calaasha ku haysay iyo 12 bilood iyo 2 sano oo ah قال ربي إني أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين وحيث أنت سعدان إنه يرى إله يوم مركز إنه كو شكر يا إيسا إن الله وحكست إله إيسا أردت إذا إله إيها قاتش أنت سعدان دادس كنت عيد كما قالنا مركا أنت سبحانه فهم يا لكن كسوماليو حكوشرة أفرتين شرنكو أدوسا معين shirka kama qayb gali karo talama keeni karo tusaalama keeni karo tagaad iyo toona looma dhiiban karo waa caruur afartan duusan gaarinin marka dhaqankaas baa noo samaysan oo aan waxna lagu aaminin qofka ilaa uu afarta gaaro haddeer hadduu sii baaba'ayay haddii kale taba waay cumrigii biniaadamka hadda sii yaraanaya sii yaraanaya marka dantaa kalifaysa in hadda 20 jir 30 jir kii lalahaa intuu geed ka boodaa iyo kale ka boodaa okay way yahay wax yar ka weydiinaya oo dadweynuhu soo codsadeen waxa tiri dumarku Soomaalidu waxa tiri dumarku markuu shinka uga buuxsamo haweenku markuu dee 9 bilood meelaha qaar shin tirsi baa liyada xoolahan waa loo isticmaalaa dumarkana waa loo isticmaalaa shin tirsigaasi marka 9 baa adigu aad isticmaashay in marka la duceysto oo ooridan inuu Ilaahay kala keeno ducadu waxa weeye ama duraamaysi waa goor wax la wada jiro duraamaysi ninka dadka u duceeyayna duraan baa loo oran jiray laakiin hadda duceeyaa magaci bedelay duraamidina waxa bedelay duco waxa marka loogu duraameynaya ama loogu duceynaya ooridan inuu Ilaahay kala keeno ilmahaana uu Ilaahay badbaadiyo marka ducadaasi oo hadda dadka qaar ay u arkaan inay tahay wax bidca ah oo aan jirin ma waxaad leedahay waa wax jira oo quraanku uu sheegayo waa wax jira oo quraanku sheegayo kuwa dhahaya waa bidca iyaga bidca ah laakiin kuwii wadaadada hore ama suufiyaashii ahaa ayaa iyaguna qur-aanka ka eegay marka qur-aanka ay ku qoran tahay
sida ay quraanka ugu qoran tahay ayay tahay waxay la mid tahay midan kala taa qofku markuu afarta gaaro inuu allah bari samaysto oo xaflad samaysto waxa weeyaan waayana quraanka ku dhigan tahay laakiin maana fahmin waxa la dhahaa waa kombalaan waa dhaqan gaaleed waa la dhahaa iyaguna dadka yurubiyaanka qalad bay u fahmeeno maalintu dhasho sanad walba ayay dabaaldegayaan qofka ama horumarha sameeya ama dib dhac sameeya koryaasba inuu sanad guureedsi u dabaaldego taasina waa talaxtaag tag kale oo qalad ah tan joojinta waxa dhanna waa qalad waxaa saxa qofku markuu afarta gaaro inuu si fiican u ducaysto oo markaas dhaqankiisa bedelo oo uu noqdo qof weyn oo markaa mas-uul ah uu noqdo okay waayahay gebagebadii baynu ku siqaynaa waxaan doonayaa kale inaan wax kaa weydiiyo professore marka laga hadlayo arrimahaasi iminka dhaqaalihii waad ka hadashay habdhaqankii laga dhaxlay nabiyilaha aadam iyo sawjadiisii cawa waad ka hadashay hubqaadkoogii dhugtii ay samaysanayeen madagtii dhirtii la isticmaalayey waxaa jiro arrimo kale oo iyaguna soomaalidu ay aad adduunka ugu hogaaminayeen laakiin hadda aad moodo inay sii dabar go-ayaan waa waxa loo yaqaano maluugta ama xidigiska yacni dayaxa iyo qoraxda iyo waxaa la yihahdaa dayaxa laftiisa godadka uu fariisto waxyaabaha noocaas ah oo waaga hore soomaalidu ay isticmaali jirtay hadday guurayaan iyo hadday howl qabsanayaan iyo hadday yacni xilli la sugayo arrimahaasi iyaga xiriirka ay la leeyihiin wixii laga dhaxlay nabiyulaha aadam iyo cowridiisii qayb ma ka tahay way ka tahay waxaa mudurbo igu soo dhacday haastii caanka ahayd ee soomaalidu ahayd xayta saashi iyo saashi iyo ishaarti saashi iyo ishaarti laysiiyey xalayba aan suurtoodii wadiye siday noqon rabaa ogeesamir aanlaano heestaas ahayd markaheesta waxaa la yihahdaa sabaalo sabaalo haa marka heestaas oo kaleeto waxa weeyaan waxay ku tusinaysaa waxay leedahay bisha waa intaas waa soddon saxalkuna waa halkaas soddon guray iskugu tageen sidaas iyo sidaa markay tahay xisaabaha loo iskugu dhufanayaa markaas waxaa jirta marka halkaa iyada ah in xidigaha oo dhan horta soomaalidu way taqaan marka sida scientifically yaan waxba u gelina waayo culimmadan hadda cusubna badankood waxay dhahayaan waa shirk iyo waa khuraafaad laakiin waa cilmi weeyaan cilmigaas marka waxba lagu raacanayaa inkastoo in la baasaysto oo daa'iro ah iyo in ilaaha camal laga dhigana ay qalad tahay laakiin marka waxaa jirta waxaba isku aadaadaya waxaa markay isku aadaadaan waxaa dhici karta dabeylaha iyo hawooyinka hawada ayaa cimilada si noqonaysa markay sidaa noqoto waxyeelooyin bay keentaa waxyeelooyinkaas ayaa sidaas cilmigaa loo eegaa oo tusaale waxay la mid tahay dhaqanka soomaalidana caan ku ah waa tanna waa fursad kaloo dhaqanka caan ku ah geedaha hoostooda in habeenkii la seexdo oo lagu hoydo dhaqanka soomaaliga waa ka mamnuuc waa laga ilaaliyaa oo waxaa la dhahaa jinniyaa ku jira jinniyaa habeenkii geedaha seexda ee ha seexanina jinniyaa habeenkii geedaha seexda maxay ka wadaan marka ayagu waa wasaxsan yihiin waa runtood jinniyaa meesha ku jira oo jinniyuu maxay yihiin waa wax qarsoon kelmadda jinni macnaheedu waxay tahay waxa qarsoon oo cillan oon la arkayn cillan ba af soomaaliga u fiican oo adiga qof waxaad arkisaa habaaraya koonfurta oo dhahaya walax cillama ku hela iga tag wax jinni ku hela weeyaan taa macnaheedu waxay tahay waxaan cillan ee qarsoon baa jinni sideedaba luqada carabiga lagu dhahaa falamaa janna calayhi leyl marku habeenkii qarsoomay saas kale ilaahay qur-aan ku leeyahay marka taa waxay tahay cilmi ahaan inaan u eegno waxaa habeenkii dhirtu waxay sii daysaa carbon dioxide sax waxayna marka ay qaadanaysaa oxygen marka qofka oxygenkiisii ayay dhuuqaysaa dhirta markay dhuuqdo carbon dioxide oo ka saa'idan kusoo deyso qofkii markaas waxaa dhici karta in neeftu ku cishanto inuu jirooyin ka qaado waxaasa imaanaysaa waa cilmiyan laakiin maadaama dadka aynu cilmiga fahmi karin saasay jin u dhahayeen maxaa keenay marka soomaali inay kaas u taqaanay dhaqan ahaan malaayiin sano ka hor waxaa keenay in ay dardaaran hore allah subxaana watacaala ka haysteen oo saas ku cad marka tan xidigaha waxa weyaan cilmiga xidigiska soomaalidu waxa ay yihiin taariikhda marka daacad run looga sheego dadka ugu badiya aabayaasheen kulli waxay yaqaaneen maxaata war bishan arbaca bil u dam afar arbaca bil u dambays oo kaleeto
oo sanadkaas arbacada ah lama guuro balaaq sanadka waxay u yaqaanaan saddex ilaa intaas arbaca khamiis jumca u yaqaanaan sanadaha oo dhowrkii sanaba la isku jumleynayo taa maxaa keenay maxay tahay waa wareegga dhulka xiduhu meesha ay qoraxdu kasoo baxbaxayso oo ah cosmic systemka uu samaynayo xidigaha meelaha kasoo baxbaxdo yay habeenba god bay ku hoyaweeyaan intaas markay isla tahay waa hal wareeg markay dhammayso waa hal waa khamiis hal kale waa arbaco waa jimca sidaasay tahay saa markay isugu keenaan haddana xidigihii habeenkii way kala yaqaanaan markaan yaraa waxaan xusuustaa aabbahay aroortii marka nakacinayo ka dhaawarday soma jeedaan waa qudubkii halkan kan waa hebel kan waa hebel ka kaca hurdada marka saasaan salaad subax ugu kaay waa yahay gebagabadii professore waan soo xoorinaynaa aqoonta intaa la-eg ee uu ilaahay ku galladay bulshadaa soomaaliyeed ee waagaa nooleyd ee ku salaysan horumar iyo dhaqaale adeegsiga dhirta manfaca in laga manfacsado dhulka buuraha in la galo xoolaha in maaratay gaadiid laga dhigto aqoontaasoo dhan way suushay in marka aqoonta ay suusho oo maanta meelaha qaarna weliba dee laisku caayo oo sida hadda aad sheegtay eyda loo isticmaalayo ugaadho kale oo wax dabiiciga aadamaho dhan isticmaalayay in marka waxaasoo dhan aqoonta laisku caayo oo aqoonta la tuuro oo ay suusho maxaa sal waa adoo soo koobaya wallaahi waxaa sabab u ah waxaan ku salaynayaa aayad qur-aan ah allah subxaanahu watacaala waxa uu qur-aankiisa ku yiri suurat albaqara innii jaacilun fi lardi khaliifatan qaaluu atajcalu fiiha min yufsidu fiiha wayasfiku dimaa wanaxnu nusabbixu bixamdika wanuqadisu laka qaala innii aclamu maa laa taclamuun waxa weeyaan waxa uu yiri waxaan samaynayaa wakiil mid dunida ka noqda oo bani aadam ah oo hawshii adduunka kala wada ayaan samaynayaa waa hawsha dhulka atmosfeerka aanu ku jirna ah marka markuu intaas ilaahay yiri malaa'igtiiba waxay iyaguna marka xog ogaadna waxay yihiin ilaahay baa tusay oo baray oo maaragtay wixii ilaahay baray unbay sheegayaan markaas waxay dhaheen kuwa dhulka fasahaadinaya oo dhiigooda ku daadinaya oo iyaga isa dhammaynaya ma kuwaasaad ilaahay abuuraysaa fasahaadkaa annagaaba tasbiixiyo kugu filane maa iska daysid oo kale markaas ilaahay wuxuu yiri waxaadnaan ogeyn baan ogaa oo maxay tahay tajruba inuu na tijaabinayo inuu tijaabintuna macno waxay tahay si uu janno noo geliyo inaan kan janno mutaysta janno siino oo ilaahay janno siiyo kii aan janno mutaysano naar mutaystana oo ilaahay marka naartiisa siiyo taasaa meesha ku jirtay sidaa darteed dadka soomaaliyeed waxaa ku dhacay imtixaankii bay ku dhaceen imtixaanku wuxuu yahay marka hore waxaa la rabay khaliifatan fi lardi inay noqdaan oo dhulka iyagu ay wakiil ka noqdaan hawlihiis ayuu kala dabaraan dhulka saasaa la rabay tii bay ku fashalmeen markay ku fashalmeen ayaa waxay noqdeen man yufsidu fi lardi wayasfiku dimaa inay dhulkiina fasahaadiyaan oo geedihii jartaraan oo waxu babaabiiyaan meeshii la rabay inay intifaacsadaan oo inta ay ka cuni karaan markaa ka cunaan inta kalena jiilka dambe uga sii tagaan ayay waxo dhan dab qabadsiiyeen dab gubata la dhaha ayay qabadsiinayeen marka dababka hadda ayaamahan natural ku dhacayo kaletaa ayay abuurayeen markay intaa sameeyaan haddana dhiiggooda isaa u daadinayaan ilaa maanta waa kuwa daadinaya marka taas baa waxay sababtay in ay iloobaan sidii dhulka looga faa'iidaysan lahaa oo ilaahay qur-aankiisa aad noogu baray oo talaab talaaba noo barayo sidii nolosha dhan looga faa'iidaysan lahaa markaasay waxay noqdeen dadka maanta dunida ugu hooseeya marka aan runta ilaahay iska sheegno dadka ugu hooseeyaan maanta nahay laakiin beri hore waxaan ahay dadkii ugu horreeyey dadkii ugu waxtarsanaa dadkii wax walba laga bartay dadkii wax walbaba asalka u ahaabaan nahay maantana halkaasaa isgelin laakiin haddana waan ka kici karnaa oo maxaan uga kici karnaa inaan isxusuusano oo dib isu aragno oo dib nalkeenna ilaahay jibka yar maskaxda naga geliya aan daarano oo shadano baa u baahana aad iyo aad baad u mahadsan tahay inta ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii taxanaha taariikhda iyo dadka soomaaliyeed iyo xiriirka ay la lahaayeen ambiyada iyo taariikhaha guunka ee runtii maanta professorka ka hadlayay barnaamijkan waa mid aan ugu talagalnay in loo weeleeyo dhallinyarada ama daayarta soomaaliyeed iyo dadka xiiseeya inay tooyaalkooga wax ka bartaan daawadayaasha qadarinta leh waan salaamaynaa onlineka ku jira iyo kuwa soo geli doono professorkana waxaan aad ugu mahadcelinaynaa sida qiimaha leh ee uu usoo baaray arrimahaasoo dhan professor mar kale waxaan ku leenahay guuleyso.